dame tu cuerpo andado la que te haya andado marque que era ibi se utiliza ese es la cama galbais wa hooyadan yara oo ku nool magaalada buurame xarunta gobolka awdal hooyadan ayaa in dhaweydba waxa ay ku jirtay xaalad murugo oo soo foosartay maadaama ay ka maqan tahay in intii kaliya ay jecelayd taas oo haatan gacanta ugu jirta magafaha dalka Liibiya iyadoo oona lagu xiray lacag madax furasho oo dhan $12,000 ka Mareykanka hooyo faadumo waxa ay shariibada buurama ku iibisaa noocyada qudaarta kala duwan sida tamaandhada oo ay ka soo saarato uteliyoomkeega xaashigeeguna waxa uu ku xoogsadaa gaari gacan qoyskan waad dareemi kartaa xaaladda nololeed ay ku dhex jiraan hase ahaatee xaalad ka sii culus ayaa haatan madaxa u saaran maadaama inantoodii ay haatani ku xidhan tahay dalkaasi Liibiya welibana jirdi loogu geysto lugtala ay ka jaban tahay habeen iyo maalinna hooyo faadumo loo soo diro muuqaalka inanteeda oo si argagax leh loola dhaqmayo hooyo faadumo ilinta ayay cisheen kari weyday hoygeyga ayaan ugu tegnay magaalada buurama waxaanay nooga warrantay sida ay wax u jiraan waxaanay ka codsatay ummadda soomaaliyeed iyo bulshada muxsiniinta inay soo caawiyaan kuna soo tabarucaan wixii ay awoodaan faadumo faarax cabdilaahi baa la yidhaahdaa buurama deganahay xaasleydan ka deganahay tan yarta halkaa degan baa nahay inan baa iga maqan 3 bilood oo jaamacadda jigjiga dhiganaysa jaamacadda jigjiga se u dhiganaysana hooyo waxay igu 3 bilood ka bacdi waa la garacaa waxay tirin hooyo Liibiyaan jooga lug bay ka jaban tahay sidaas ay iga baxsatay warna uma hayn anoo war u hayn bay socotay sidaasaan u dhibaataysan waxaan haystaana ma jiro caruurtu waa 8 qof mid ii shaqeeya ma laha xabuub baan iibiyaa odaygula kaariyoonu ku shaqeeya waxaan haysanaa ma jiro dadka iyagii aanu tagnay saddex bilood soo dhex wareegaya nin waxii qabtay ma jiro nin waliba iga aamusa nin tan yaroon waxba haysana cid waxba kuma falayso masaakiintaasaan nahay suuqa iska xaabta waxaan haystaa ma jiro inantaasina waa inanta aanu jeclaa in lahaa maanta waad ku nasani haddaad ku nasan lahaana dhibaatadaasa iga soo gaadho iyadoon lug baa ka jabtay lug bay jabantaho waa bestiin hadday jabantahay habeen walba waa la garacay barkad baa lagu ridaa iminka waxay tidhi 12-ka intaa haniga maqan hayba cuntadii baa naliga joojiyey 7 ciso waxba ma cunan beyt sankii afka dhiig ka keentay lugna waa laga jabiyey waxay ku nooshayna ma jirto aniguna hooyo silic baan ku noolaho habeen ma seexdo hurdo habeenkii hurdo ma seexdo sida alla igu og soonkaan soomana inaan soomiyo in kale ma kala garanayo aftirka inaan aftirtiyo in kale ma kala garanayo xaalkaygu sidaas u nimcaysan yahay hooyo nimcadaas ay igu dhacday idinkana allah inii gargaara anigana ii soo gargaara hooyo hooyadiin baan ahay oo dhibaataysa $12,000 bay soo sheegtay lacagta la igu xidhay waxaan u hayaana ma jiro digaagna ma haysta wax kalaad sheegay wax meel igu maqan ilaahay mooyaane waxa i maqanna ma jiro masaakiintaasaan ahay xabuub baan iibiyaa xabuub baan suuqa ku iibiyaa waxaan haystaa ma jiro inamada yaryar ba iminka ahlili hooyo ii tawaabo oo iila hadla islaamka ummadda nebi maxamed ee soomaaliyeed la ii tawaabo yaan leeahay waxaan ayaana ma jiro saa laygo horta nimcad way fara badan tahay inantaa yar waan u jeclaa dadka haddaan u jeclaa jaamacad bay igu jirtay jaamacadda igu jirtayna halkaa bay ka soo hadashay 3 bilood ee la garaacaya aniguna naftaydu ma suurdana ma seexdo ma gamo cunto ma cuno calafkaygii saas u go'o taayar waan u jeclaa waxay waxaan lahaa maanta tamaandhada aad iibinayso iyada kaa fadhiisin waad ku farxi baan lahaa halkan farxad ka sugayay waxaasoo igaga yimaaday inantaasoo dhibaataysan oo la dilay naftayduna saasaan u dhibaataysanahay hooyo macaan waanu xukadiya magaalada buurama.